kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah kulamadii ugu dambeeyay filla soomaaliya oo ka hadashay madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale oo soo fadhiistay markii ugu horreysay, hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo qalqalsanaya madaxda dowlad goboleedyada inta aan biri shirka layskaga hor imaanin. Wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi ayada ahaynaa, fadlan nala joog. Madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu weheliyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa maanta dhuusamo reeb ku yeeshay kulan hordhaca u ahaa shirka wadatashiga dowladda federaalka soomaaliya ee dowlad goboleedyada islamarkaasina biri la qorsheynaya inuu dhaco. Kulankani ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geeddisocodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulankani ayaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka galmudug mudane axmed cabdi kaari, qoorqoor hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare, budlaan mudane siciid cabdulaahi dani, koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen, iyo jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe. Wararka aan ka helayno kulanka ayaa sheegaya inay u badan tahay in kulan weyne looga hadlayo xilliga kala guurka ah uu dhici doono maalinta berita oo talaada, islamarkaasina halkaasi aan la ogeyn wixii kasoo bixi doono. Sidoo kale warar kale oo la isla dhex marayo oo aan helayno oo weli xaqiijinaha ayaa sheegaya in kulan weyne oo berri dhici doono uu yahay mid hal maalin ahi oo khudbado ay ka jeedin doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka soomaaliya, kadibna guddi farsamo oo heer wasiiro federaal iyo dowlad goboleedyo loo saari doono wada xaajoodyada, kadibna lasoo go-aamin doono kulan kale oo la isu imaan doono oo aan caddayn halka uu ka dhici doono. Guddiga heer wasiiro ee la filayo in la sameeyo ayaa la sheegayaa inay kasoo tala bixin doonaan hab doorasho oo dhinacyada ay isku raaci karaan oo dalka laga qabto. Kulanka maanta ayaa ka dambeeyey kulamo gaargaar ahi oo xalay ilaa saakay ilaa shalay ay yeelanayeen madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana kulankaasi uu yahay mid albaabada u xiran. Hase ahaatee wararkayna ugu dambeeya ayaan kusoo tabin doonaa wixii si rasmi ah ugu soo baxa iyo berrinta qodobada looga hadli doono. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambeysay oo laga soo saaray xaaladda cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya Fawsiye Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay cudurka caabuqa 19 ka bogsadeen 5 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka ladnaaday ama ka bogsaday ka dhigaysa 1,457 qofood. Marwo Fawsiya ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyay 8 xaaladood oo cusub, kuwaasi oo 7 ka mid ahay ay ku sugan yihiin Soomaaliland, halka qofka kalena uu joogo Muqdisho, taas oo tirada guud ee dalka laga diiwaan geliyay cudurka caabuqa 19 ka dhigaysa 3,119 qofood. Bukaanada cusub ayay wasiiradu ku sheegtay 6 rag ahi iyo 2 dumar ahi, mana jirto 24 saac ee ugu dambeeyay dad Soomaali ah oo gudaha ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta bulshada ku yeelanayo, islamarkaasina iminka oo aad u sii yaraaday. Hase ahaatee inta hartayna Allaha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka jawaabay hadalkii maareeyaha diyaaraddii burburtay ee baladweyne ku gubatay, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ka jawaabay ama ka jawaab ka bixiyey hadal dhawaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhawaan ku burburtay garoonka magaalada baladweyne, kaas oo ahaa in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dabaha ay diyaaraddu ku degi laheyd islamarkaasina ay ku cararaysay. Gudoomiye Jayte oo maanta kormeeray ama qaybo ka mid ahay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ayaa beeniyey wararkaasi, kasoo yeeri maareeyaha, waxaana uu sheegay in garoonka ku wareegsan yahay silig loogu hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur ah maadaama uu silig aad u dheer ku wareegsan yahay. Waxaa hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo caro badan oo taala garoonka iyo caro aad u fara badan oo taala garoonka qaybta diyaaradda ku ordaysay. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Baladweyne ay kasoo degi karaan diyaaradaha yaryar ee xamuulka inta cillada garoonka ka jirta wax laga qabanayo. 14-kii bishan ayaa diyaarad laga leeyahay dalkaasi Kenya ama hase ahaatee kasoo kacday Jabuuti. Wararka qaar ayaa sheegay in Jabuuti laga lahaa oo sahay u siiday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Baladweyne waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne, waxaana ka badbaaday 3 shaqaale ahaa oo saarnaa diyaaradda.
maxaa ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee dhuusamareeb ka dhacay isla markaasina jilbaxa laysku gashtay kahor inta aanan shir weynaha la qaban. Hase ahaatee shirkii weynaa ayaa baqday maadaama la doonayo madaxda inay ka hor sii shiraan. Isla markaasina labada ugu daran oo ah madaxweyne Dani Axmed Madobe ayaa madaxweyne Farmaajo doonaya inuu qanciyo kahor shirka shir weynaha. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada dhuusamareeb shirar gaargaar ahay ku yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada. Shirka ugu muhiimsanaa wuxuu dhex maray madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedka jubbaland iyo puntland. shirarka gaarka ahaa waxaa gogol xaaro u yahay shirka guud ee la filayo inuu berita ka qabsoomo magaalada dhuusamareeb. ajandaha shirkani waxaa lagu sheegay sidii isfaham loo dhan yahay loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka hor shirka guud. waxaana jira ilo wareedo laga helay caasimada galmudug. calaamada media waxay ogaatay in shirkaasi gaargaarka ahaa ee xalay ka dhacay aysan jirin wax la isla fahmay, waana arrinta keentay in shirka oo maanta furmi lahaa oo dib ugu ku laabto islamarkaasina dib u dhac weyn uu ku yimaado. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu daneeyayaasha siyaasadda Soomaalida ka dhaadhiciyo in la qaban karo doorasho qof iyo cod ahi, halka madaxda dowladda xubnaha ka ah ee federaalka ay doonayaan in la qabto doorasho dadban maadaama aan laga gaarin nidaamka ay doonayso filla Soomaaliya oo ah doorasho qof iyo cod maadaama xilliga uu gabagaba yahay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ka hor sheegtay ay dhahday xilliga dowladda u harsan in doorasho iyo qof aan la qaban karin, hase ahaatee waqti loo baahan yahay oo iminka madaxweyne Farmaajo ku adkeysanayo doorasho waa la qaban karaa oo qof iyo cod ahi xilliga ay dhiman, taasi oo aan la ogeyn meesha ay ku diyaarsan tahay. dhinaca kale, madaxweyne Dani oo dhegaystay aragtida ururada bulshada rayidka ahi, maadaama bulshada rayidka ahi ururkaasi uu xali la kulmeen iminkana ay la kulmeen madaxweyne Dani. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada dhuusamareeb ku qaabilay ururada bulshada rayidka ahi ee Soomaaliyeed. ururada bulshada rayidka ahi ayaa la wadaagay madaxweynaha in ay soo dhaweeyaan shirka ay yeelanayaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna rajo wanaagsan ka qabaan in shirkaasi miro dhal uu noqdo. kulanka oo looga hadlaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka, waxay ururada bulshada muujiyeen sida loogu baahan yahay in laga heshiiyo nooc doorasho oo dalka ka dhacdo, taasi oo ku qabsoomi karta muddada waqtiga ka harsan iyo in haweenka helaan koonto ku filan maadaama aan horey wax badan loo siinin. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa bogaadiyay doorashada ururada bulshada rayidka ahi ee ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo kaalinta ay ku lahaayeen marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. si kastaba ha ahaatee, ururada bulshada rayidka ahi ayaa gooni-gooni ula kulmaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka maadaama ay doonayaan in shirka halkaasi lagu wada ballansan yahay wax fiyow ay kasoo baxaan. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay ama warbixin ka soo saaratay xaaladda afgooye maadaama afgooye biyo fatahaad aad u xooggan magaaladii harqisay. warbixin ka soo baxday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey saameynta ka dhalatay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. qoraalkani ayaa waxaa lagu sheegay in boqolaal qoys ay ka barakaceen degmada afgooye iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in magaalada afgooye keliya ay ka barakaceen ilaa 300 ku dhawaad oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balbaley, Balow iyo tuulada lagu magacaabo Jambaluul, Mareerey, Sabiib iyo Caanoole iyo guryahoodii oo ka baxeen ilaa 1500 oo qoys. waxaa kale oo ay wasaaradda gargaarka shaacisay inay jirto cabsi ka taagan deegaanada Janaale iyo tuulooyinka Dagwariir, Cadiimoole, Owdhiigle, Waagaadi iyo Miishaani ayaa la yiri. degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada ayaa warbixinta lagu yiri waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad gaaraya 300 oo qoys. sidoo kale, qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye ayaa aad looga barakacay sida warbixinta lagu sheegay. warbixinta dowladda ayaa lagu sheegay saameynta fatahaadda. fatahaadda ayaa saameyn ballaaran ay ku yeelatay dakhligii beeraha, waxaana guryahoodii ka hayaamay oo ka barakacay dad gaaraya 2000 ka badan oo qoys, ayaa warbixinta lagu yiri. waxaa halkaasi ka jirta baahi cunto la'aan iyo biyo nadiif ah oo caafimaad leh, ayaa warbixinta lagu yiri. sidoo kale, fatahaadda ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay isa socodkii gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga deegaanada ay saameysay fatahaadda.
gobolka shabeellada hoose waxaa mara webiga shabeelle, kaas oo ay ku tiirsan yihiin dadka iyo duunyadaba oo maadaama qaarkood u badan yihiin dad danyar. Ugu dambeyntii, dhammaan dhinacyada ka shaqeeya ka jawaabidda xaaladaha noocan ah isugu jira hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga ah ayaa fariin loo faray ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa laga codsanayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gargaaraan dadka u baahan gargaar. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka waxay si dhow ula socotaa xaaladda fatahaadda, waxayna idin soo gudbin doontaa warbixintii ugu dambeysay, ayaa lagu yidhi warbixinta.